boqolal kamid ah shacabiga ku dhaqan magaalada Burce ee xarunta gobolka Togdheer oo maanta isu soo bax ballaaran ka sameeyay afafka hore xarunta maamulka gobolka Togdheer waxay boqolalkan kamid ah shacabiga magaalada Burce ay si weyn u soo dhaweeyeen heshiiskii iskaashiga hordhac ahaa ee u dhaxeeyay dowladaha Soomaaliland iyo dalka Itoobiya dadweynaha magaalada Burce oo ku labisnaa calanka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ku dhawaaqay hadalla ay ku soo dhaweeyeen isla markaasna ay ku taageerayaan heshiiskaas iskaashiga hordhac ah ee u dhaxeeyay dowladaha Soomaaliland iyo Itoobiya waxaana afafka hore xarunta maamulka gobolka Togdheer ay isugu soo bixeen boqolalka kamid ah shacabiga gobolka Togdheer halkaas ay kala hadlay mas'uuliyiinta maamulka gobolka ee ka degmada Burco Salaadiin Cuqaal iyo guud ahaanba bulshada Burco qaybaheeda kala duwan maanta waxay taagantahay ictiraafkiina fooda saaran kanahay nafteeda ay leedahay kanahay nafteeda intii nala jecel ee nala dabaaldegaysa maanta dib iyo horeba waan u mahadnaqaynaa dowladaha soo dhaweeya ictiraafka Soomaaliland waan u mahadnaqaynaa Itoobiyana inay ugu horeyso ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland heshiiskii hordhaca ahaa ee ay soo kala saxeexdeen haddii ilaahay ka dhigo waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda xalay waxaan hadlayay wasiir ka mid ah wasiirkii arrimaha dibadda wuxuu sheegayay waqtigii ay ku dhawaaqi lahaayeen ictiraafka Soomaaliland waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay reer Burco sida sharafta leh ay isugu soo baxeen markay maqleen taageerada in waddankoodii la ictiraafayo soddonka iyo labada sana ay sugayeen waxa kastoo dhawaaqoo ku saabsan sida ay ugu soo baxdeen u jeclaateen aad iyo aad iyo aad bayna farxad gelinaysaa mas-uul iyo mataqaana shicibba maanta waa taasoo wax weeyaan wadaxan bay ahaydo wataan asod dadkii oo dhamma yimaadeen cidna maynaan dulmin cidna maynaan maagin waxun baynu yidhi warbahashii naga luntay aynla soo ceshanno intaasaan ilabeen culoobay waxaan leeyahay qof kasta oo maanta halkaa u soo baxay mas-uuliyad buu gudanayaa aad iyo aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa waxaan leenahay qolada rekonfleet waan in badan baanu idinkadi la hadalnay aanu warnidinkaydi ka tolantahay war ilmaadan reyaalna ictiraafa haddaanu cid kale ula tagno maanaan dambaabin waa dembiga xaggiinnu ka yimi horumarku inoo leeyahay mid ganacsibu inoo leeyahay ma aha waxa laynoo sheega ee suuqa laga leeyahay in aayno waxa la sheegayo ee suuqa dadku kale leeyihiin ee social media yaalla dhab ma aha dhab waxa dhab ah in uu heshiiskani horseedu yahay ama hormuudu yahay ama hordhacu yahay ictiraafkii jamhuuriyadda Soomaaliland ay sugaysay 2030 sano soomaalinimadu haddii ay wax tarayso waxay wax tari lahaayeen marka ay wadamada kale ee sheeganaya soomaalida waxyaabahan wax lamid a laga geliyo heshiisadaa laga gelayo ayay soomaalinimadu tabqan lahaayeen haddii ay tabqasho leedahay haddii arrinta neceeb tahay haddii ay qalad tahay arrintani waa arrin soomaaliland faa'iido leh waxaad arkayseen sida ay reekoonfurku uga calayslaayeen uga buraadilacsanaayeen innaga buraadilaca reekoonfurku waa farxadeenna waa maxamed ibraahim british tv